Gareth Bale ayuu dhaawac kubka ah ka soo gaaray kulankii ay Real Madrid barbarihii 2-2 ahaa ee la gashay kooxda Villarreal kulanka tirsanaa La Liga Spain. Kadib tijaabo caafimaad oo la marsiiyey, bidixilahan reer Wales ayaa la xaqiijiyey dhaawaciisa, waxaana uu garoomada ka maqnaan doonaa qiyaastii 15 maalin. Kulamada uu Bale seegi doono waxaa ka mid ah ciyaarta ay xaddar Real Madrid wajahayso kooxda Real Sociedad, Arbacada oo ay Los Blancos kulan Coupe de la Rey ah ku qaabilayso La Genes, iyo weliba Real Betis oo usbuuc kadib ay u safri doonto Madrid. Real ayaa filayso in Bale uu garoomada ku soo laabto 19-kan bisha Janaayo, markaas oo ay kooxda Sevilla soo booqanayso garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale, Real Madrid waxaa hadda dhaawac uga maqan Marcos Llorente, Marcos Asensio iyo weliba Mariano. Macallin Santiago Solari ayaa la filayaa inuu caawinaad weydiisto Cristo Gonzalez iyo weliba Vinicius Junior oo ka tirsan kooxda yaryar ee Castilla.